maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta lixdan aad waxay ku dhawaaqeysaa xukun maxkamadeed taaridu markay ahayd laba iyo tobanki bisha sideeda labo kun todoba iyo toban saaaduna ay tobankii subaxnimo maxkamada ciidamada qalabka sida qeybta lixdanaad waxay u fariisatay dacwaqaabeedkii loo heystay ee disnayaasha kale ah o xooga xasan yuusuf aadan in xalimo maxamed axmed afarlabaatan jir ah ku dhashay bakool degeen bay dhabo ka tirsan qeybta lixdanaad xooga dalka soomaaliyeed laba dable xoogga xuseen aadan cabdiraxmaan ka tirsan qeybta lixdanaad xooga dalka soomaaliyeed maqanay ah sada maxamuud xuseen aadan ina sangaabo warsame cali soddoni laba jir ah ku dhashay bakool degan baydhabo kuwaas oo xafiiska xir ilaalinta ciidamada qalabka sida qeybta lixdanaad kusoo dacweeyay dambiyada kale ah ka mid noqosho kooxda nabadiidka al-shabaab iyo dilkii marxuum ex dable xoogga cabdulqaadir maxamuud xassan iyo qarax miino oo lala beegsaday gaari cabdibile ah oo ay saarnaayeen ciidan ka tirsan qeybta lixdanaad oo fadhigoodu ahaa daynuunay dood dheer kadib maxkamada markay aragtay aadii uusoo gudbiyay xeer laaliha ciidamada qalabka sida qeybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda boqol toddobaatan isadeedaad suuratul culul baqara aayadaha soddon iyo seddexaad afartan io shanaad suuratu almaaida iyo qodobka afar boqol soddon iyo afar afar boqol afartan qeybtiisa labaad afar boqol sagaashan iyo kow

markay aragtay qiraalka maxkamadda uu ka hor qirtay eedeysanaha saddexaad maxamuud xuseen xasan in gurigiisa laga helay qorigii uu watay marxuum ex dable xooga cabdulqaadir maxamuud xasan markii la dilaayey markay dhegeysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay mid midna weydiisay marag furkooda iyagoo si buuxda uu cadeeyay in guriga eedeysanaha saddexaad ay ka soo qaadeen qorigii uu watay marxuum x dale abdulqaadir maxamuud xasan markii la dilayay markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo eedeysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya sidaas darteed maxkamada waxa uu cadaatay in eedeysanayaasha kale ah dable xoogga xasan yuusuf aadan dable xoogga xuseen adan cabdiraxmaan maqane ah saddex maxamuud xuseen adan ay wadayihiin dambiilyaal galay dembigii lagu soo ogay waxayna ku kala xukuntay qo xasan yuusuf adan laba le xoogga xusein aadan cabdiraxmaan oo maqane ah boqol halaad oo geel ah oo ah makti marxuum ex dable xoogga abdilqaadir maxamuud xassan iyo min toban sano xabsi ciidan ah saddex maxamuud xusein aadan waxay ku xukuntay hal sano xabsi ciidan ah cidii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda waxaa u furan raxfaan